توه اقصي دولد نمو طريقي ظلو مرا لدادو بفريستا ديوان قلنتا عود بحياشا عيال لغدا فريو تيل منصورة مقالة دهر قيسا وحانا عفلة داسكي قيب قلن مدحوينك حقينك سومالي لان مسوليين كتيرسن حكومة دا يصدوك ليه حسبية دا معارض كسومالي لان ايرقي قاركا اي وده هدلا دا سومالي لان يصدوك ليه سوماليا وحانا هالكاسي هدل كاسكة دبقاتي مدحوينك حقينك سومالي لان مدن عبد الرحمن عبد الله يسيليعي يصدوك ليه قدومياشا حسبية دا معارض كا يقدوميه كحقينك اللباد حسبية تلد هيا دلك سومالي لان يصدوك ليه قدوميها كميشك قرنك سومالي لان دي بلو فري سي لو قبطو دورشوي نظيفه او خري حلاله او قفر بو سومالات هو دو ليهي او هلو سدا لا شيغان لي نيفا فاهيي اد كا قيب غليسا او ددكي بريغا وقتي هورا وقتو هلين فهم ديبد كو مقنا اما سي كلو حبسامي يعيدي سو قان غاده رنتي ادي اد بهرتي اينو فرحسناي او شخصي مانتين كوميشن كو قرانكو cusub inay soo diyaariyeen waana ku bogaadeenna runtii inay maartay maanta halka hawsha soo gaarsiyeen ka xukuumad ahaan madaxweynuhu waxa ka go'an inay door maanta diwaan gelintaasi iyo haddii doorasho tahay labadaba in is qabsoonto dhaqaalahaadii wixii awalba cidii naga taageeraysay saaxiibadeena dare maartay inaga taageera doorashada waxaan ka helnaa waraagsan haddii kale ku leebayna doorasho aynu joogsanin diwaan gelin iyo doorasho madaxweynaha ka go'an tahay ka xukuumad ahaan waxaan la garab taaganahay komishanka doorashooyinka waxa la isu soo galeen la qaban karno waxaan ku boorinayaa gara sala sheegay inay tiim noqdaan ummada oo xaq sooraan ummada oo dhaxeeyaan ummada reer Soomaaliyeed iyo inteena madaxdaana waxaanu baahanahay inaan nidaamka aynu wada ilaalino shuruucda shicib iyo madaxba waa la ilaaliyo shuruucda diwaan gelinta ee Soomaaliland laga maqlo waxa achievement oo la gaaray waa maanta footku inoo dhaco oo nabad inoogu dhamaado iyo maanta kale achievement keen aad buu yiri aad iyo aad buu yiri waxa weeye waxa maanta aynu u fadhinaa muddo soo socday 3 sanado ayay arday soo socotay waxa aan bariyahan soo baxaysa abaar ba dhacday abaar haddii dhacday waxaan idin sheegayna maanta dadka la dooranaya waa 4 inaan oo 4 biyo 4 gabdhood oo ilmaadeena haddii degme heblaayo shan kun ka footeyso shan kun oo kaliye shan taas ma u kala qaybinaya ilmaadeeradood shisheeye meesha kuma tartamiye marka looma baahna in la ilaaho 10 kun baa inoo shan kun baa hado 2 shan tii kale waxay tagen abaar bay tagen looma baahna waa inay taa ogaataan afarta maalmoodna aqalkii taaqan waxaan weeyu duceynayaa waa iskatoodee waxa weeye afarta maalmood waxa weeye dadka istiwaan gelinaya waa uga dadkii inta la sheegay qofkii qaan gaaray iyo qofkii maalintii hore dhowr istiwaan geliyay iyo kii aan haleelin baa weeye intaas waa in yar aan aad iyo aad mar labaad ugu celinayaa komishanka qaranka anagu haddaanu nahay xisbiga gurmiye iyo xukuumadiisaba wixii nagaga aadanaa doorashada ee dhaqaalaha ahaa komishankii oo hor fadhiya waxaan halkan ka cadeynayaa inaanay wax lagu hadhay aan jirin haba yaraatay ee nalaga hayo wixii kale soo baxana waan idin kala shaqaynaynaa waanu idin barbar taaganahay maanta waxaynu soo gaadhnay dub furista diiwaangelinta codbixiyayaasha inaynu xafladdeedii joogno waa ilaahay mahadii waxaan aad ugu mahad celinayaa komishanka doorashooyinka qaranka dadaalkoodii oo maanta suurtageliyey inaynu munaasabadan qabanno halka inaan soo gaadhno waxaan u soo maray jid dheer oo qodxa badan oo aad ka wada dhereysan tihiin inaynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno furista diiwaangelinta waxaan u arkaa inay waajib tahay waxaynu runtii isugu wadani waxa weeye daafurkii annagoo tix raacayna dikretadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo saaray 4 bisha inay diiwaangelintu guud ahaan ka bilaabmayso dalka
bisha 12aad 1920-keeda oo ay ugu horeyn doonaan gobolada galbeedku siiba awdal dabadeed nambar 10 ku xigi doonto sidaana hadii Alla ka dhigo way ku socon doono ilaa aanu dalka ka dhameystirro diiwaangelinta ayaanu si rasmi ah halkan maanta xafladda ugu qabanay inaanu daahfurro waanay runtii maanta laga bilaabo iyadoo dii horeba dikrita loogu soo saaray waa inoo daahfuran tahay diiwaangelintiina waanu bilaabaynaa hadii Alla ka dhigo waqtigeedii waxaanu runtii bulsho weynta reer Soomaaliland ka codsanaynaa inay si habsami ugu diyaar garoobaan inay waqti ku bixiyaan oo ay isdiiwaan geliyaan si ay xaqooda dastuuriga ah ay u helaan. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka Madaxa Banaan, Star TV.